kubadda cagtu waa mid dunidu si ballaaran looga xiiseeyo bulsho badan ay u hayso qadarin gooni ah taasoo ay mar walba xiiseeyaan guud ahaan Soomaaliland waxaa jira dhalinyaro ciyaara kubadda cagta kuwaasoo siiya waqti gooni ah sida khubarada kubadda cagta ka faallooda ay tibaaxaan waxyaabaha laga faa'iido ayaa waxaa ka mid ah isdhexgalka dhalinyarada kuwaasoo ay kaga mooganaadaan balwadaha qabyaalada iyo weliba aafada tahriibka halkan waa bursada stadium waxaana galabta si toosa looga furay koob ay isku arki doonaan dhammaan shanta xaafadood ee magaalada Berbera waxaana soo agaasimay koobkani dowladda hoose ee degmada Berbera iyagoo sheegay inay koobkani faa'iido badan u leeyahay dhalinyarada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera walay basako rebeegsi waxa uu rugcadaa kubadda cagta ana ciyaartoy ka ciyaara magaalada Berbera waxaana u sarftay xulka gobolka saaxiib waana madax faraceedka kubadda cagta ee dowladda hoose ee soonaagaasimay koobkani waxaana uu ka waramayaa faa'iidada uu koobkan u leeyahay dhalinyarada waana kan ka dhahay magaalada Berbera ee Bursada Secondary Stadium Bursada Stadium oo aynu maanta ka bilaabanno tartanka xaafadaha magaalada Berbera oo ay ka qaybgeli doonaan shan tiim oo matali doona xaafadaha tartankaasoo noqon doona insha Allahu ta'ala iswada arag koox kasta ay ciyaari doonto afar ciyaarood halkan waxaan ugu mahadcelinayaa guud ahaan ciddii ka dambeysay inuu qabsoomo koobkani oo ugu horreeyay duqad degmada magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo Qasim Xasan Shafiic Jaamac Aden iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Saaxil iyo Mustafa Maxamed Cilmi insha Allahu ta'ala waxaan rajaynaynaa inay intaa iyo in ka badan baan qaban doono insha Allahu ta'ala waxa kale waxaa halkan goob joog ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Saaxil waxaana dhankooda ka warrameen koobkani faa'iidada uu leeyahay dhalinyarada shan kooxood buu ka kooban yahay insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkaas inuu koob guuleysto noqdo sidoo kale marka koobaad waxaan u mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose uu gudoomiyuhu hoggaaminayo iyo sidoo kale galabta aan halkan ku furi doono koobkii xaafadaha ee gobolka Saaxil oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose waxa weeye koobkii xaafadaha ciyaar aad u qurux badan baa ka socota waxaan halkan ugu mahadcelinayaa duqa degmada Berbera oo dhalinyaradii maanta garab taagan iyo dhammaan arrimaha bulshada xasan ka mid yahay waxaanu ka daahfurnaa tartankii xaafadaha magaalada ee Berbera runtii tartankaa waxaa soo qabanqaabiyey oo qorshihiisa lahaa runtii siyaasad ahaan anagu fulinaynaa anaguna xidhiir ahaan xafiiska arrimaha bulshada uu hoggaaminayo agaasimaha arrimaha bulshada xasan iyo madaxa ciyaaraha xafiiska axmed walay oo runtii isaguna ka mid ciyaartooda gobolka hawshan waxaa isaguna qayb ka ah isduwaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xoogayaha xeer kubadda cagta runtii tartankani wuxuu ka mid yahay tartamada ka socday qorshayaasheeda ahaa markii hore guud ahaan maamulka dowladda hoose waxaa halkan aanu si gaar uga mahadnaqaynaa duqa magaalada Berbera oo maanta shaqada koowaad ee magaalada uu ka hayaa ay tahay sporti waxa aan ku yaro darayaa oo maanta insha allah sagaalka bisha la qaban doonaa jambiyoonkii garoonkii waa gebagabo waxa ay dowladda hoose garoonka ilaa iminka gebagabada ku dhow qarashka ka galay waa $100,000 oo dhow waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xasan iyo tiimkiisa agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose xasan cabdi cali iyo maayor ku-xigeenka degmada berbera nuur cabdi jaamac iyaguna dhankooda halkan iyagoo hadalka iska daba qaatay waxa ay tibaaxeen inay mar walba garab taagan yihiin dhalinyarada ku nool gobolka saaxiil koob is wada arag insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala in halkaa isbarasho ay kasoo siyaado isdhexgalka dhalinyaradu xoogaysto sidoo kalena insha allahu tacaala ciddii koobkaasi ku guulaysataba waxaanu la garab taaganahay in abaalmarino oo insha allahu tacaala aanu gacan qabanno maxay hayday maamulka golaha deegaanka anigoo afkoodi ku hadlaya waxaan halkan ka ballan qaadaynaa in dhalinyarada inaan xoog badan saarno insha allahu tacaala hadday noqoto xagga shaqa abuurka jamhuuriyadda soomaaliland gobolka saaxil runtii aad baan u dhiirigelinaynaa ciyaaraha ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha maaragtay caafimaadkeena u wanaagsan iminkana waxaaba soo kordhay magaaladeenna meelo badan oo xataa loogu talagalay inay dadku lugeeyaan aad iyo aad baan u boorinaynaa runtii dowladda hoose ahaan anoo ku hadlaya magaca maamulka dowladda hoose waa garab taaganay dhalinyarada iyo sportskaba koob nooc waa markii ugu horreysay koob noocan oo kale la soo qabanqaabiyo oo isku dhexgelayaan dhalinyarada kala duwan ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil Xamse Axmed Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Berbera hadal
oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.